kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka s b c oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada boosaaso qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2020 madaxweynaha somalilan oo xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta ciidamada dabdamiska ee somalilan maamulka degmada boosaaso oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay xalay ciidamadu ku soo aruuriyeen miisas ganacsatada yaryar ee boosaaso wararka caalamkana waxaa ka mid a kumanaan qof oo ku banaanbaxay bannaanka hore ee safaaradda Mareykanka ee dalka Ciraaq. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caalamka ee telefishinka s b c. Goorna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan haddii aad la idmo. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka s b c oo faahfaahsan. xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2020 ay ku shaqaynaysa dowladda soomaaliya warbixintan waxaa magaalada muqdisho nooga soo diray wariyaheena mukhtaar cabdi aadan kalfadhigani ayaa ahaa kalfadhiga lixaad kulankiisa shanaad oo ay si wada jir ah u yeeshaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ajendaha kulankani ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda 2020 kulankani waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda cod gacantaag ah ayaa loo qaaday miisaaniyadda 2020 waxaa ogolaatay 188 mudane hal mudane ayaa diiday sidoo kale 2 mudane ayaa ka aamustay waa sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee sanadka senator cabdi axmed dhuxul oo dhegdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee xildhibaanada golaha shacabka xildhibaan maxamuud siraaji ayaa ka hadlay kulanka oo weyn weyn situation ayaantii hore miisaaniyadda 2019 markaan ansixinaynay kunoqoshadeedii dhibaato badan culays badan baa na qabsaday laakiin middaan hadda 2020 waxaad moodaa barakadii aqalka sare waxaas baa soo galay in ay ka fududeen in heshiis la gaaro marka waxaan rabaa inaan madaxda wasaaradda iyo labada guddi waxaana rabaa guddoomiye haddii aad io garat inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda fiican tahay marka wuxuu yidhi hadday noo fiican tahay buuq male barakadayni waayo marka adinkana sidaad noo soo dhaweyseen iyo sida deganaashada iyo sida doodu ay ahayd maalin dhaweedi dhammaan waa idinkaaga mahad celinaha waxaan idin leeyahay annaga aad iyo aada runta waxaan ugu faraxsanahay wada jirka labada aqal waa ka qoomaynaynaa waqtigii raayo naga dhumay wada jirka iyo kala qaybsanaanta dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynaayo meeshaad doontaan jooga ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya doctor cabdiraxmaan ducaale beele ayaa dhankiisa ka hadlay miisaaniyadda sanadka 2020 runtana waxay taa waaweyn waa isla xisaabtamay miisaaniyadu tahay tii hore maxaad ku qabatay halkaa maxaa galay halkaa maxaa galay waa xisaab adag weeyaan maalmaha u horeeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuga geli maayaan waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tiger laysku furanayo weyaan runtii maalinta labaadna way soo dhawaan maalinta labaadna way soo dhawaan halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay hadhow xuunbaa laysugu imana waxbaan isugu nimin habkaasaana iyo habka loo baahayaa waa runtii waa kaa weeyaan aniga aniga halkan taaganahay si fiican baan iskula soo garanay shaqo wanaagsan bay soo qabteen anigu waxaan ammaanayaa guddiyada labada guddi siday xataa iskula falgaleen runtii ay isku caawinayeen mukhtaar cabdi aadan raadiyaha iyo telefishinka s b c muqdisho madaxweynaha somalilan ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta ciidanka dabdamiska ee somalilan kuwaas oo laga hirgeliyey magaalada hargeysa
warbixintan waxay noo soo diray wariyaheena warsama Lacdeere. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Abdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo soo kordhiyey ciidamada dabdamiska Soomaaliland kuwaas oo looga dhisay xarunta guud ee ciidamadu ku leeyihiin caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Munaasabad kooban oo xadhigga looga jariyey dhismayaashan cusub ee ciidamada dabdamiska loo soo kordhiyey isla markaana lagu soo bandhigay waxyaabihii u qoomay sanadkan dhamaaday 2019 iyo qorshayaasha sanadka soo socda waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Abdi, taliyaha ciidamada dabdamiska Soomaaliland sareeyay guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili xubna ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland maayarka caasimadda Hargeysa barasaabka gobolka Mardojeex hoggaamka ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliland qaar ka mid ah dhalinyarada ciidamada dabdamiska Salaadiin Haween Marti Sharaf Mudan iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan waxaana halkaasii laga jeediyay hadalla salka ku haya muhiimadda ay ciidamada dabdamisku u leeyihiin guud ahaan bulshada reer Soomaaliland iyo badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliland ugu horeynba waxaa halkaas ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Soomaaliland sareeyo guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili isagoona halkaasii ka jeediyay warbixin qoto dheer oo kaga hadlayo ciidamada dabdamiska Soomaaliland iyo waxyaabihii u qabsomay sanadkan si dhamaanaya iyo qorshahooda ku aadan sanadka soo socda ee 2020ka mudane madaxweyne waxaan ku soo dhaweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si aad xadhiga nooga gooysid dhisme cusub waan xarunta ku soo korinay waan iska xuqabsan ku sameysanay waa wixii yaabi yar ay xanjir suufkan isku dhajinay maxaa la yiraahdaa aan ku soo korinay iska xuqabso hadii ay noqoto dhinaca maaliyadda farsamada iyo dhinaca xoogeedba anaga dhisanay oo kuuli ka ahayn injineer ka ahayn wax walba ka ahayn talabaad ayaan ku soo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019-kii oo gacan weyn ka geystay meyrka Hargeysa oon kula talinay meyrada gobolada kalena inkastoo ay shaqeynayeen guba in Issa Cabdiraxmaan soortay koo kale todoba gaari buu loo yibiyey imika 2019-kii mudane madaxweyne waxaa farxad iyo waxa lagu faaneyna wada ah inaynu suurto gelinay inaynu samaysano ciidamo dabdamis iyadoo aan cid kale dibadda aan naga caawin ciidanka dabdamiska sahal looma dhiso dowladaha ka caawiya inagu maasha allah inagoo shilin ka helin dibadda anba cid kale maanta inoo sheeganayso inagaas baarbaarinay inagaas samaysanay mudane madaxweyne waxa lagu faano inaynu caasimada Hargeysa afar meelood ku leenay caasimada kale ee afrikaanka caasimadun bee hal faabrigad u sameeyaan inagu afar waa kan waa koodbuur waa maxamuud haybe waa macalin haaruun dhanka kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saliban Yuusuf Cali Koore maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko barasaabka gobolka Mardojeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ganacsada Aadan Baradho iyagoona halkaasi ka bogaadiyay ciidamada dabdamiska Soomaaliland iyo taliskooda waxayna bulshada ku booriyeen inay si dhow la shaqeeyaan ciidamadan ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa sharaxay kaalinta naf-hurnimada leh ee ciidamada dabdamisku ka ciyaaraan nolosha bulshada iyo badbaadinta nafta iyo hantida bulshada reer Soomaaliland wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dabdamiska iyaga iyo ambalaaskaba markaan ay wadada u furaan marka ay gurmadka ku jiraan waxaan ka codsanayaa Soomaaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka dabdamiska waayo iyaga iyo qolada isbitaalka ambalaaskooda markay gurmadka yihiin in wadada loo baneeyo waa ta koowaad caalamka oo dhan ninka u baneeyay waaya dhaawacii gaara ama la jiiraa hadal male waayo wax ka weyn baa la badbaadinaya marka isaga xanibay dadkii la badbaadiyay waa cadow gaarigooda wataa wax la dabdabiska socda dab baa laga dagaalamayaa waad xanibtay cadow baa tahay doonaya ummadda loo gubanayna gubato waxa nasiib darrada waxa laga yaaba nin qaad iibsanaya inuu xanibay dabdabiska warsame Siid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa maamulka degmada Boosaasana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ay ciidamada xalay ku soo aruuriyeen miisaska ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar ee degan wadada weyn ee magaalada Boosaaso hareeraheeda warbixintan waxa magaalada Boosaaso noogu diyaariyay wariyaheena Cabdi Qani Axmed Maxamed Cabdi Qani Boos waa miisaska ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar ee ku shaqeysata hareeraha laamiga bartamaha magaalada Boosaaso kadib howlgal ay xalay sameeyeen ciidamada Puntland ayaa halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Boosaaso lagu keenay miisaskan oo ay ku jiraan alaabti ay ku ganacsanayeen dawladda eedda ugu weyn ay u haysato ganacsadan waxa ay ku sheegtay in ciriiri ay ku keeneen wadooyinka
تاسنا أي حمين يصوب لعدة مجال ذا لكن جنا استدعى كدو ذي إن هرئ أن أويسين لوسين إسلام ركاسنا أي دولة دخو بدشين حل حبينا أي لابتو ذا أي صوب قرطان يجو أوكر وحش غضا حساتي هدين نيود جانا نيرادان ميل تجا مشت كان ليدي ما أقول كت تجا واحد يجلس ميل تجا هدين الله أنا جو مديدين معناها ضد خلاف سن من هي دولة دودي لكن واحد الله كنا الله كنا الله كل رقم ست توجاء وحوين حارست الرعا وحوين هنتقان تقي قر الباقي اللي يقول في جاري عاجي ولا طورة وحاجة ولا قاعدة يقول بعيلة جو جسي درا أنا جو مركز هذا نشتك أنا معناها أنا ليرا كت تجا أنا وشتك واحد وادلك يجي دولة يدك يجي بنا أنا ومالك ما يمان دول كنا كما صابحين ميسس كا جد بدن أو عهور عليه أو إسكولا لوجا بحن شري أو جد بدن بحاسس كول يدك كول كنا لاين أيوة لوجيسين بهبيني ولا سو قرتي وحالو سو قري إسبرتي بلا خوب كحالي ما كوكوي أيه جوا داتين هل كان تيجي عبدن بكت شري ميدا كله جد ما إنت خيرك بالك بيل شري وحاسا الله دادي نكسا وحقل يميسن مواد لهاي محطات كسا وقل يا هنتي يميسن تي عشرة لا قاد يا هنتي ودك وحلو وقبل يميسن هاي حيرو قارق عنا لا ودين ميل بوس لا تجنا ميل عدك بيجوتش نوجو هذا شري قفكي وح والبابا إن وح يجي أنا قرر وين بلا صار قرتي أو روح أنا لقوس ما يدفع فوق حين بنا لقوس ما يجي وح أنا الله كل أنا وح بيراته قدرين يقيمة أو أنا لقول لك عم تشرته دوق مجال هذا بوساسو عبد السلام بشير عبد السلام أو ربعين تلاه الله أيا شيء جي إن فريمة بدن أول حريرة إن أيك جوران حريرة ودوين كالله دري بلا ساعة أيك سو جواب وياين جناح ستهدو أنا وخف فكر إن أمني قدتك يصير لو إلى علين لها نبت قلي هذا أنا وكدولة نسيدي لامية أنا لسا يخرج كل جليه أقول لقنا هي لامية ده دوينه كفا يدستان بانو حم بحني دقني نبضا أو مدة سنة أنا أدقين ده كان ما هاد غفين ما أنت اللي مدقينين ويرى هذا ما مدة سنة إلى الله وصنا بروح لو دقنين إن ده دوينه سكيا جورا لامية ده إلا لامية ده لبناه هذا المركب ما دام هالك الله يسوق يعني طلابه ده كل توحنا غندون تا خوف والبقى ده كان كم يدو جوا جن عسنا ده يركا جوا هنكو جن عسنا يا استيب خواد الدولة ده سامين صح ويقف البوال الديوان قلنا يا سيد هذا هالك يعني كم وقتا ما قيس وصل دحم بالقرية يا جوبته وكو جن عسنا يا بالقرية يا وحلاقة قاضية صور بالقرية قاضية وحلاقة قاضية قامها فينجر برين تركيب بالقرية قاضية كدي من وحوي داتا الله سامين يا وحوي وحن رجيني ناس ورق صعب ذينا إنه ميل ولا كيد قرينه ماشي أقف كل الله لك لجينا إنه جوبته أقف كو جن عسنا وريا كم بدأ ورباعين تأس بي سي أيه ويدي دوق مجال هذا بوساسو صوبته عشورته وقعدان داد كان أي كل شيء جن إن جواب الشرع درا أي كل جن عسنيين وحنو ملاين يا أي شيء محوها عشورته بلوغ لها ومال لها وشم تكون عشان سوماليا ميل والبي مهرد والبو أن مهرد وين وشتي أن جار ماشي دون تكوت على ولا قاضية لكن سدي مهرد جواب عن شرع هين وكوت على شرع قال وافقين يا ما أنت مع عشور لقى قاضي شرع قال وحلو كوت على قال إنه قف والبقبت وحرجيني إنه عيد ودقنينا بدن بانو بحنا وحنو بحنا إنا لامية ده اللي قفوا قاضي هدي قفكو قفوا قام وياه إرساقه دلامي خليه ما تعلو. عبد الغني بوسس بي سي بوسسو. ورور كدن وذاك فونديشن أي مشروعي تمناه وحبرشوا وحاي كهير جليان تيجان كا حدن رير أو كتر سن قبل ككركار وربحين تن وح مجلدا قرن وقص ودرت وريه هنا حبيب الله عبد إبراهيم. ورور كدن وذاك فونديشن وها ورور قيري ويكون مدوبين دتك كسو جدا قبل ذا بري ككركار ورور كبنطلع نعيد دتك ديجان كا ياس ككاش ذا هرجلين تسمعنا عصوب إلى قد راي مسكول كوس ده حد ديجان كحضور رير إذا ماذا قردو مناسبة ده حرق جرك وكدا عيد ديجان كا وحكا قيب قلي مامور كدك ماذا قردو مامور كقبل ككركار قدومي أخبر شذا دك ماذا قردو سلام محمود سلام ياسين حمنا كسعد ورور كدن وذاك قربجوك إيداد كديغان كا إبراهيم عبد الرحمن وكسو عدد ودهاجة جاهو غورين كوارمي كالين تايكا قاتين مشروعا هل كان لابلوت كهور وانو نميد سكول كان ماانتي سؤوه جيهي يحلقا سؤوه كا فرقوين با اولا حيا وحي لو استاغو إلهي نواتا ساعتو غروح داس بو يشا حنكو بغادين ايا عد الله عد كستو كرقيب قادتي ayugu horfayso dadka deegaanka xundureer waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin ururada ka qayb qaatay special danwadaag oo u badan qurbajoog joogta dalka dibadiisa iyo gudahiisaba waxaan leenahay ilaahay khayr ha idin siiyo meesha ka soo saarteena wax ka khayr badan allah ay igu bedelo shaqo abdu qadir yasiin shaqo ahmed awale oo kamid ah dadkii juudiyo ku bixiyay inuu fulo mashruucan ayaa u mahadceliyay dadka gacan ka geystay iskuulkan dhismihiisa waa ururka dawadaag
oo dadka deegaanka ay ku bahoobeen Puntland 8 oo iyada dad deegaanka ay ku bahoobeen dadka gaarka ah waxa ka dhacay Maxamuud Faragaab ka mid ah oo hanti weyn oo boorka ka arkaysan ku darsaday waxa ka mid ah Fawsiye Dhalaweyne oo iyaduna wax ku darsatay waxa ka mid ah deegaanka Xabaareer dadka jooga oo ilaa lacag $100,000 oo sitiyay dhiman ku darsaday ummadaasi waxay fuliyeen wax weyn waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wax weyn ha ugu bedel meeshay ka soo saareen maalkaas oo ay ka bixiyeen nabiga u ballan qaaday inay tahay garanti oo ay ka nuqsaabineen maalkooda dan wadaag iyo Puntland 8 iyo afraada la magacaabay oo ilma Maxamuud Faragaab iyo Fawsiye Dhalaweyne iyo ina Cabdullaahi Musaxay iyo inta la midka ah oo iyagoo maqan oo meeshan aan joogin ka fekeray inay dhaqaale u diyaariyaan iskuulkii Xudurreer ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaan inta aan soo sheegnay hawshaan qabatay in waxa weeye adduunkana Alla ku barakeeyo maalkooda iyo naftooda iyo maskaxdooda aakhiraan rabbiga weynaha cadaabtiisa kaga xijaabo duqa degmada Qardhoo Cabdi Siid Cismaan Dheere gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardhoo Cabdulaahi Cabdi Faande iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye ayaa dhankooda u mahadceliyay dadka ku midoobay in habisku tashay ay uga qayb qaataan tayeynta tacliinta deegaanada baahiyaha waxbarasho uu ka jiro marka dhammaan intii ka qayb qaatay mashruuca kan waa uga mahadcelinaya owl waxaanu arki jirnay dad yiraahda hayl hebel iyo hayl hebel baan ka sugayaa ama inay qol iskuul ii dhisto ama qol MCH ii dhisto laakiin maanta waa ilaahay maantiis haddaynu inagu isku tashanay mas-uuliyadda dadka ay saarayd oo ahaa in meesha fasalla laynooga dhiso waxaan dhihi karaynaa doorkoodii waa ka soo baxeen hadda mas-uuliyaddu waxay ku hartay dadka deegaanka waxaa laynaga rabaa fasalladii waa haysanaa qolalkii waa haysanaa dhismihii waa haysanaa inaynu ardaydii keenno waayo dhismaha kan waxaa loo siiyay oo maloodisa waxa ahaa arday umaynu dhisinay iska dhisnaadaan oo qurux ahaan loo meeshaas dhismaha inooga dhisan dhismaha kan wuxuu u dhisan yahay in wax lagu barto lagana faa'iidaysto ardayda tirada hadda iskoolka dhigato 100 ku dhow ilaa 900 arday ah waa nambar fiican laakiin waxaan rabnaa nambarka inaynu ka sii siiyadeyno muhiimadda aynu isugu nimina waxa weeye deerkan quruxda badan iyo fasalladan cusub oo lagu daray furitaankoodii oo aynu muddo yar oo kooban oo hore aynu dhagax dhignay maantana dhammaystirkooda aynu u joogno waxaan u malaynayaa intii ka qayb qaadatay ama dhaqaale ahaana kaga qayb qaadato ama xoog ahaana kaga qayb qaadatay waan u ducaynay waxaan leenahay ducada Allah oo aqbalo muhiimadda marka waxa laynoo dhisay waxaan u baahanahay dhismihii laynoo hagaajiyey laakiin wixii loogu talagalay inaanu ficilkeedii samayno baa laynoo ka baahan yahay waa sii xoojinayaa waa taageersanahay in bulshadu ay waxqabad ku wada qabsatay oo ay wadajir wax ku wada qabsadeen haddii aan wada jirjirinaynaan waxba la qabsan karin ayaa halkaa ka muuqata gudoomiyaha danwadaaga Cabdi Ciidiis Shire Cali ayaa sheegay saddexdii mashruuc ee sanadkan danwadaaga ay fulisay mashruucani waa mashruucii saddexaad ee sanadka 2019 ilaahay baa mahadlino maanta noo soo idlaaday gudahaan saddexdii sano lasoo dhaafay danwadaaga waxa uu hirgashay inay fuliyaan 10 mashruuc 10ka mashruuc oo 6 ka mid ah dhisma ahaayeen 2 ka mid ah ay tayeen ahaayeen 2 ka midana ay qayb ka ahaayeen masiibooyinkii dalka dhacay oo ka qayb qaateen waxa dan wadaag goolkoodu yahay inay caawinaan dadkana baraan in la isku tashado isku tasho wax lagu wada qabsado Islaam Maxamuud Islaam Yasiin oo ka mid ah ismada gobolka Karkaar oo munaasabada ka qayb galay ayaa ninkiisa hadlay deegaanka maanta halka aynu joogno waxa runtii ku dayasho mudan in uu go'aansaday yoolal ay ugu horeeyaan koow inay ilaaliyaan environment-ka bay'adda lagu nool yahay maadaama iyadoo ay tahay saldhigga koowaad yoolka labaad wuxuu yahay waxbarashada waxa la ogaaday inay tahay halka asaaska ah ee laga dhaqaaqi karo iyadana waxa la isla gartay in la isugu tago oo aan waxba laga hakran waxaan u mahadcelinayaa hay'adaha wadaniga ah ay ka mid yihiin danwadaag iyo Puntland 8 iyo weliba ashkhaasta qaaliga ah ee wax ku darsaday
حبيبلدن عبدي وربهين تي اس بي سي مغالدة قردو مدحوة سومالي لان ايا واحا لوغو باغين ايجا عنجا جيستان عدور كد اللاعيد ديگان كاترسان قوبال كعين وحانا عدور كاسي او غريوضي عرور كدقن ديگان كاسي وربحين تان وحا هرغيسان نوغا صدر وريهنا محمد فارح عماده عبدي سميع محمد دوح دكتور حديق وكميدا اقويان كادان يردا يكسو جيدا قبلدا باريغا اي سومال لان غارهانا سول اي بوه ليها يا وحا وحكومة دا سومال لان اوغو باقي انسي ديگ ديگاه وحلوغا قبتو قرم ديگ ديگانا لو ديرو عدور آن لگرانين او كدلا عاي قبل کا بوه ليه غارهانا ديگمدا وور ووركو هره ريسان كاسي او عرور دوري اي اوغو گيريو دان الى اياها تن اسلامار كاسينا آن لاقوسان وحا اوي هاي waxaanu ku eedeeyay masuuliyiinta ka soo jeeda deegaamadaasi ee xilka ka haya Soomaaliland inay ka gaabiyeen xilkoodii sida uu hadalka u dhigay isagoo arintaasi ka hadlaya Cabdi Samiic waxa hadaladiisa kamid ahaa runtii waxaan halkan jecelay maanta inaan arin u bayaan yar oo kooban ama yar oo ku saabsan gobolka ee Buuhoodle aan halkan ka sheego maadaama ay runtii masuuliyaduna farayso marxalad kasta iyo xaalad kasta oo ka soo cusboonaata deegaanada aan ka soo jeedno khaasatan daqanaay waxa weey si gaar ah noo taabanayaan ama sala ahaan de cid kasto wax kasto runtii masuuliyadeeda ay sheegaysay inaan ka hadalno runtii masuuliyadda aan faraysa waxa weeyaan runtii waxaan jeclaa inaan halkan kaga hadlo maanta laba arrimood yar arinka ugu muhiimsan waxa weeyaan deegaanka gobolka Buuhoodle runtii dhibaato laga soo sheegaya mushkilad baa ka jirta caafimaad dhibaatada jirta runtii waxaa jirta muddo laba wiig meelaha ku dhawaada xanuun baa laga soo sheegaya xanuun baa dadka ku dhacay ama awlaadii iyo carruurtii yar xanuun dadka yar badan baa ku dhacay xanuunkaasi runtii dhibaatooyin badan buu dadkii u keenay dad buu laayay waxa weeye xanuunka magaciisa runtii weli lama mutaqaanay sheegin waa xanuun u eg sida la sheegay waxa weeye kaneeco iyo hargab iyo wax isgalgalay marka dambena qofku dhiig iyo waxyaalo la mid ah buu yeelanayaa baan maqlan baa dadku sheegeen xumad runtii waalee iyo wax aad u dhib badan bay runtii dadku sheegayaan xanuunkaas waa xanuunka sababay in dad badan oo dhalinyaro ah ay dhintaan waa xanuun runtii aan dareemayno inuu xanuun badan ugu hayo maadaama aan weli la garanaynba runtii waxaan sheegaynaa oo aanu jecelahay inaanu u baaqno cid kasta oo ku shaqeeya hawsha hay'adaha ku shaqada leh kuwa dowliga iyo kuwa caalamiga waxaan ugu baaqaynaa in si dhow arintaa looga hawlgalo waxa weeye oo mataqaanay meesheeda la dhigo oo la cadeeyo bal dadkan mataqaanaa kulli wax waxaynu garanaynaa aan ka baxsanay ma jiraan maadaama aanay jirin weyn mataqaanay hadii ay xanuunkan aanan garanayn capacity-geena aynu ka sheegno inuu dhahno waxaan lama garanayo hadii kale aan weyn dadka loo cadeeyaa oo la yiraahdaa waxa weeye waxaasi waa waxaasa dadka haya hawshana la galay runtii de mas'uuliyad la saara runtii waxaan nasiib darraa oo mushkilad aad u weyn dadkii hawlahan ku shaqada lahaa ee xukuumadan kulmiye ugu magacaawnaa meesha ugu magacaawnaa deegaanada ugu magacaawnaa ama gobolka ugu magacaawnaa inay chief of justice jiraan chief of justice jiraan habeeraatee waxaan laan waxay ka ogeyeen ma jirto ma soo gudbinayaan capacity ay leeyihiin ma jirto dowladda ma taqaanay habeeraatee waxay ugu filan yihiin oo maanta aynu nidaahno dadkaasi de mas'uuliyadda way ka qaateen ma jirto dadku waxa weeye taasina waxay sababtay gudiyo bulshadu magacaabatay oo mataqaana dadkii deegaanka inay arrintan ka hadlayaan oo ay baaqiya ka soo jeedinayaan dowladduna cidda xitaa wasaaradda caafimaadka soo gudbinaysa inay tahay dad caadi ah oo bulshada caadiga ahayda dadkii gobolada u magacaawnaa ama hadday sudooyaal tahay iyo hadday saraakiil caafimaad tahay iyo hadday cid kale tahayba habeeraatee cid hawsha ka warhaysa ama og ma jirto waxaan ugu baaqaynaa mataqaanaa dadka cidda mas-uuliyaddeeda dayacday in mas-uuliyaddeeda lagala xisaabtamo oo waxa weeye dariiqa ay leedahay la mariyo oo waxa weeye ugu yaraan bal xisaabi meesha timaado anagu cid aanu taarget ku nahay ma jirta lakiin waxaanu sheegaynaa cid kasta oo mas-uuliyaddeeda dayacday in hawsheeda iyada ahi hawsha lagala xisaabtamo oo meesha ay leedahay la dhigo oo ilaa heer mataqaanaa heer kasto ay tahay meesha ay xisaabtan soo galo saasaan ugu baaqaynaa dowladda qodobka labaad aan runtii jeclahay waxa weeye gebi ahaan arrimaha bulshada runtiisaan marar hore sheegay waanu ka dayacanahay haddaan gobolka nahay dadkayga baana gabay runtii waxa weeye laba arrimood bay waxa iyaga u qaybsameeyo laba mataqaanaa laba garab dhexdood baanu ku waxa weeye wax weynay dadkayagii oo aan fahamsanayn waxan iyo mataqaanaa waxay xaq u lahaayeen oo mataqaanaa inay doontaan waxay xaq u lahaayeen iyo dowladdii cidii noo matalaysay oo waxay doonayaan mataqaanaa waxa la waxay noo mataqaanaa nooga keenayaan
aan jirin iyo mataqaana dawladnimada waxay ka fahamsan yihiin baan jirin dad xil soo doonanayo iska mataqaana haba yaraatee maanta aynaan wax la waxaynu ku sheegnaa inaan garanay weey runtii waxaanu ku baaqaynaa wixii waqtiyadii dabcan qofku intuu mushahar iska qaato meeshii iska soo shaqo tago carruurta beelan jiray waa la dhaafay waxaa la marayaa waqtiyadii shaqada maxamed faarax oomaade wararka warbaahinta SBC hargeysa shirkadda isgaarsiinta Goliis Telecom Soomaaliya ayaa waxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku daafurtay adeega Wi-Fi oo ka mid noqonaya adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Goliis warbixintan waxay noo diyaariyay wariyahaana Axmed Maxamuud Axmed Axmed Noone adeegyada shirkadda Goliis u bixisa Wi-Fi ayaa mid wax badan looga maarmi doona maadaama wax baarsan yahay adeegyo badan sida ay sheegeen madaxda shirkadda Goliis munaasabada lagu soo bandhigay adeegan cusub ee Wi-Fi ayaa waxa ka qayb galay wasiirro ganacsato maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso Jaamac Xasan Barre oo agaasimay ku xigeenka xafiiska suuqgeynta ee shirkadda Goliis ayaa sharaxay micnaha adeegan uu ku fadhiyo adeega ay maanta shirkadda isgaarsiinta Goliis Telecom Soomaaliya ay daafurtay ee ku soo kordhiyay adeegyadiisa waa adeega Wi-Fi oo runtii aan oran karno waa adeeg ay ku dhan yihiin dhammaan adeegyada shirkadda Goliis iyo adeegyada shirkadda ama kambaniga Salaam Bank. Adeeg Wi-Fi waa application ay macaamiishu la soo degayaan, kana la soo degayaan Apple Store-ka ama Play Store-ka. Markuu macaamilku la soo dego, waxa uu ku diiwaan gashanayaa mobile-kiisa, wuxuu gelinayaa lambarkiisa oo uu ka reebayo sirada. Marka uu toos u geliyo lambarkiisa, waxa uu gelinayaa PIN-kiisa sahal, waxa uu soo dhacayaa verification code, nambaradaas uu soo dhacay buu gashan doonaa. Kadib waxa uu isticmaalayaa adeegyada shirkadda Goliis ee ka mid yihiin qofka gudaha jooga inuu isticmaalo adeegi sahal, inuu isticmaalo adeega xawaalada ee Taj, inuu isticmaalo bankiga Salaam Bank account-ka uu ku leeyahay. Qofka dibadda joogana inta in leeg buu isticmaali karaa. Ayaa Nuur Muuse oo ay sidduwaa wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa adeegan soo dhaweysay iyadoona shirkadda ugu baaqday inay gabdhaha waxbartay ay shaqo siiso. Haddana gabdho badan oo ugu xaarsan waa arkaysan baa ogolaynaya. Gabdhahaas waxay yiraahdeen Goliis horumarkeeda waxaa ka dhiman inay gabdhaha shaqaalaysiiso. Fariintaas waa muhiim inaan soo gudbiyo. Sheikh Fuad Maxamuud Xaaj Nuur oo ah agaasimaha xafiiska suuqgeynta ee shirkadda Goliis ayaa ka hadlay howlaha shirkadda ay qabatay sanadkii tagay iyo weliba howlaha kale ay qaban doonto. Waa sax, shirkadda Goliis gabdhaha horta way ka shaqeeyaan, laakiin way yaryihiin, aad u yaryihiin. Gabdhahana waa gartood, hadday nagu eedeeyaan Goliis gabdha kama shaqeeyaan. Waxaan horta idinku bishaareynaynaa qodobka koowaad, shirkadda Goliis inay hadda u soo jeesatay gabdhaha inay xog u shaqaalayso. Mar dhowna waa la arki doonaa, insha Allah tacaala. Waana gar shirkadahoo dhanna waa ku baraarujinayaa gabdhaha waa in la shaqaaleeyaa. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari Axmed Xaji ayaa soo dhaweeyay adeegan cusub ee Wi-Fi. Raanti aad iyo aad sanad bogaadinayaa shirkadda Goliis oo mar walba bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed boo soo bandhigta adeegyo iyo waxyaalo la taaban karo oo dhaxalgala. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shaqada ay u hayso ummadda iyo adeegan cusub oo ah runaanti adeeg loo baahnaa waxtarna u ah shirkadda Goliis. Siyaalaha badan oo dalka iyo dadka ugu faa'iideyso waa ku mahadsan tahay, waana ugu hambalyeynaynaa. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo wasiirka dekadaha Maxamed Cismaan Majino ayaa dhankooda bogaadiyay shirkadda Goliis. Runtii waa adeeg wax badan sida laynoo sheegay oo tiimka Goliis ay noo sheegeen wax badan aynu kaga faa'iideyno. Goliis aad baan ugu hambalyeynayaa Wi-Fi. Runtii intii sharaxaada laga bixiyey oo aynu dhageysanay waxaa ku jirta waxyaalo badan oo faa'iido ah oo aad muhiim u ah ayaa ku jira. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iideysano. waxaan ku soo gabagabaynayaa Goliis laba arrimood baan rabaa inaan isdultaago. Goliis waxa weeye waa shirkad weyn oo jaanti ah oo kuwa ugu muhiimsan waddanka ah. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso. Xisbiga Wacid ayaa waxa uu sheegay inay soo baxday
دعوات عصب الله استو سياسي رماح واربحنتان وحا مركلي نوفا فاهين يوريهنا ورسم الله عديره حوغي يكو حيقينك قود حسبك معارض كوعيد عبد الناصر عسما يوسف قدح او ورباهين تقولها اللي حارنت قود حسبك وعيد مقالد هرقيسة ايا وقهرين بهم هاد علي قدوميها قولها وكيلة سومال لانباشي محمد فارح ومال نمادي شلاي كان نقضي دعوات وهرو قود بيه سياسي رماح وقام دا حسبك معارض كوعيد وسألو سعوتين بمركو هوري وسود دعوودو كاها ودعوود مركو هوري قلك دعوود وكسيحنا قدوميها قولها وكيلة باشي محمد فارح ومركا هذا لا رماحيري دي متاقنا رنتي ايا مركو هوري سود دعوويي سألو سعوتين رماحنا هادا حلي مانتي أفراد اي حلي هاي خميستي مركو لقا بلابو عدوغو ارغب بدن او تكتب قدوميها قولا وكيلة دا شالي واكي ميليها كهالي روتي عدايي انو كان نغضي دعودي ومركو هركوسو وغي رماح ساس دراد الحسبي علهان وحان مر لباد او محادنا قينا قدوميها قولا وكيلة دا ويل نمدا اي اوضي تنمدا اي اسحلقان نمدا او سمييي او روتي دا او دعود دا مركو هرا وقونسلي وكلابتي ايان مركو هرا انو قو محادنا قينا حسبي علهان waxaan leenahay deewa waa runtii de kaalin ug leh ayaa runtii qaatay door muhiim ah qaatay dhanka kale wuxuu aan yaan dare ku tilmaamay in halka ay islaahayeen wala si dariyo inuu wali xabsi ku jiro isla markaana wuxuu gudoomiyaha maxkamadda gobolka marada jux u sheegay in ay jirtay dacwad kale oo laga soo gudbiyay siyaasi rabaa balse wuxuu gudoomiyaha maxkamadda afka ka dhawray cid ay tahay dibanaha dacwada ramaa ka soo gudbiyay oo hadda u xiran yahay markii intaas dhacday saaka waxaan u tagnay mar runtii gudoomiyihii xoha gobolka oo dacwada markii hore gacanta ku hayay markaa waxaan filaynay isbuucdahan de madama cidii soo eedeysay ee markii hore dibanaa ka ahayd kiiska madama ay saamaxday qoraalna soo qortay ka noqoshaa kiiskii la ooday ay soo qortay in de markaa kiiskii halka ku istaago ramaxna xurriyadiisi de runtii loo soo qoro ayaan maanta filinay ee nasiib darro markii aanu tagnay maxkamada ee wuxuu cadeeyay gudoomiyaha gobolku in uu kiis kale iyo cid kale soo dacwoosay ay jirto qodobo kale oo dacwadan ay runtii ay u hayaan markii horena waxa deesay arkii sentries CADB in xoo ka yiri miidiyahana ahayd cid dacwooda soo dacwooday waxay ku kaliyeed oo runtii ay ku koobnayd oo kaliya gudoomiyaha golaha wakiilada si specially to laadeey markaa waxaan ku dayaa dibana ah yaa soo dacweeyay runtii waxaanu ilaa alaan garalna anahay isna aanu noo cadeynin cid soo dacweysay cid uu xirin yahay cid uu runtii dee magaradan saayay dee uu gafka gala oo dee soo dacwoodaysay baanu garan la'aanahay ilaa alaana xorriyadiisii looma soo celin marka waxaan u aragnaa un xadhiga ramaax inuu yahay un runtii dee xadhig siyaasiya waxaan ugu baaqaynaa dee garsoorka maadaama isagu uu dhex u yahay uu muxuu ahay hay-ad dhex oo garsoor dhexdhexaadnimo ahna ay tahay dee inay maadaama markii horeba ciddii day soo dacwoodaysa ay ka noqotay inay xorriyadiisii ay u soo celiso warsame Siciid Cali warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa gudahan daawadayaal waanaga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso warkan warka xigeenta ku kulmi doono waxa idinkaga tageena sidaas iyo nabadgelyo.